goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar hufan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. دمانتي بولا ليا نحن نقدر دوانا يا بيجا سهن تي في كسر دوادا برنامج كان أنيجا يوم الخير عند ذهننا وبرنامج كدوان كي هو عنو أركتنا أنيجا يوم الخير أنا هو مرسين يوم الخير وبرنامج مجي عيسى عن أقول طلق الله إنه نقوم أن أبغى إسبر أن إسعوري أبا إس عسبوس أن إس أن أن إس أن عسبوري سين
amba waxyaabo inagu aan horow lahaan jirnay caado oo dhaqankeena ka mid ahaa oo wanaagsan oo laakiin maanta si kale looga gudbay inaan dib ugu soo celino marka waa fikir yani ku salaysan falsafada nomadismiga waxaa si gaar ah noogu taa umar kheer ayaan idin doonaa intaas toro ma baal ka dhigan gashada ma soo qataan saami ma qataan saxweyn ka okay bas waxaan rabay inaan ku raahdo halkan waxa umar kheer soo dhawow waxaan ku raahdaa waxaan ku rajaynayaa adiga ubadkaaga iyo odagaaga reerkaaga kheer bashbashi barwaaqo anaga ottawa maanta waa hadda saacadan wala hadlayno waa 12:00 idinkan waxaan fadhiyaa tahay habeen gabadha baan leenahay waxaan idin rajaynayaa xeer iyo nabad. Waad mahadsantahay walaalkay Cabdiraxmaan, waan ku salaamayaana. Haa, waa habeen weyn, gobolku nooma dhici. Gobolkan ii dhacay waxaa la dhahaa markay sheekadu qaraaratay nafta dadka waxyaabaha waaweyn ay ku dhacaan ama catastrophe ama wax weyn ku dhacaan, gobolkii waa ii dhacay. Laakiin gobolkii waa dhacay oo Cabceedii waa dhacdo oo waxa weeyaan 7 iyo 20 milyan weyn meelaha. Sax. Waan ku soo dhawahay barnaamijka walaal waan u fadhinaa inaan ka sheekaysano danaheena gaarka iyo tena gudba sax barnaamijka dad wax barnaamijka uu tala galay inuu socdo ilaa saacad ugu badan laba qaybood buu kala baxayaa qaybta ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa sanadkii soo dhaafay 2022 waxaan weydiinayaa walaashay Umar Kheer oo ku magac dheerna Bulaqaran oo laga barateen oo magaca ay ku dagaal gasho dagaalkaasoo dagaal ku salaysan Umar Kheer waygo waan sanadkii 2022 leedkaasumkii wallahi sida dunida inteeda kalaba de waxaan soo gaaray horta xanuunkii corona inkastoo dadkeenu caad ahaan ay miseeyeen in hargab loo dhiman dadka badiga ay ku adkeedinay inay kala durkaan kala fogaadaan ama ay xidhaan maskigii lagu kala badbaadiyay sidii ay sheegayeen doktoradu in koronahan waxa noo dheeraabay in dhibaatooyinkii hore aan ku sii jirnay ay ugu horeysay guri la'aantu ay magaaladeeda dalkeena maanta Djibouti dadkii shaqeysanayay dowladda xataa u shaqeynayay funksionaarka la oranayay aanay haysan guriyo ay dhaxanta ama cadceedaha ay ka galaan oo wadankii oo dhan kiro badiga dadku ay ku jiraan oo dhowr qof oo iyagu heshiisa oo danahooga gaar xilli walba hore u marsanaysa ay dhukii oo dhan wada yeesheen ummadii badnaydna ayna haysan mashaakilada ay ka mid yihiin oo kale cadaalad darradan lagu wada hayo iyo cadaaladii oona la helaynba la gaarayn gelinkan dambena aad ka aragteen Facebook-ga dad lagu xirayo waad fikirtay oo run ahaantii waddanka maanta la doonayo dadka in amaankooga loo akhriyo in nin walba aragtidii loo akhriyo dadku inay simidaato wada fikiraan dadku inay xoolo noqdaan waxaa kaloo daanaga markii hore aan ku sii jirnay kadibna sii adkaatay tii koraanka oo maanta qofka reer Djibouti ee shaqeeya ka shaqeyn isaga sheegin goorkiisa qofka maanta shaqeeya reer Djibouti marka koraanka lagu soo qoro 2 bilood mar lagu soo qoro bishaan noloshiisii oo dhan siduu u dabaro deyn galaya run ahaantii ay adag tahay in deyn in la galo waddankan oo xataa baananka waddanka ka jira ay u shaqeynayaan systemku sida uu dadka ula dhaqmayaan
وحتى مرك قارك وذات كهلين إن أفونس إن بانكي وكو قدرنا هذا كو إسلامي قال له هذا إن بانكي إسلامي جس كل شيء إن أيدك نرشو ده أي وحكة خفيفين كرويان إن أو يوفر تاني يقولنا بنجيد السي أيدك هو أي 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 محيدين وعبر سنادان مشكلة ده بدن بعد يان كنا يقولي جيب هذا رير جبوتين هاي waxaa kala oo jirta wadankeenii oo dadku biyo ay wana ay haysan badiga kuwa haystana in hadba sidii la doono looga qaaday faktuurka in aniga in Cabdiraxmaan oo in faktuurada lagu soo qoro in biyaha garneed malaha halkayga waxaa la dul saaray xariiqii mucaaradka la dul saaray waxa jira xariiq qarsoon baa jira mucaaradka xafdooga dul yaal ama dadka sida ka duwan in dawladda maanta wadankeena ka talinaysa u fikiraya een xilli walba dhibaatooyin bay kala soo kulmaan in institutionada wadanku ay leeyihiin een run ahaantii waxaan aragnayna 2020kii een xiritaanadii badnaa marka la eego habkii een siyaasadeenu ay isku bedelaysay iyo dhibaatooyinkii sida shakhsiga haweenka marka laga hadlatooda een u saameeyay noloshooda nolol maalmeedkooda dad waxaan noo cadaato halkaan nooga soo baxday in aan wadankan u sinayn in ay jiraan dad xilli walba iyagu xeerka ka sareeya in xuquuqda ay leeyihiin jabuusiyagu xuquuq ka badan haysta run ahaantiina ku dadaalaya privilegeyadooda si ay u haystaan waayo waxa weeye in dawladdiiba iyaga gacantooda ku jirtaa dawladdiiba waxay noqotay wax private ah oo in saxkil waxay noqotay ama dhaxgal oo sida garaanta ula duur oo haddo meeshii ay ku dhigaan joogso in marna dulli ha ku badan oo marna in sharaf aad lahayn ha ku siiyaan marna xaqaagii dilay aad lahayd ka muwaadin aad u lahayd ba inaad ka weydo de marka waxaan oran karaa si guudba 2020 wuxuu ahaa sanad aad u adag aduuna dhana ku adag anagana si gaar ah noogu adag laakiin waxaan naga go'an de maanta hadii aan nahay dadkii doonaya cadaalad doonaya wadanka ay hirgasho tacliinta inay hagaagto caafimaad in la helo waxaan naga go'an 2020 wuxuu ahaa sanad crisis afafkana wax ku dhiganina kelmadda crisis in wa kelmad in ka dhigana in dib weyn laakiin xilli in ay muhiim tahay in ay dadku dib u curtaan marka sanadkan 2020ka dhibaatooyinkii nagu dhacay waxay noo asmaxday in aan anagu dib isku su'aalo in aan dib wax isku weydiino in aan as a people waxaan qabsan karno aan is weydiino as a nation waxaan qabsan kareyno inaan isweydino waxyaabaha hore aan lahayn in ka tagnin inaan dib ugu noqono adduunkan maanta nala soo bandhigayo erno hanti ka duwanaynkii waagii gumaysiga nalagu qasbay sababay in dhaqanadeeni ama diinteeni ama waxyaabo badan hoos u dhac u keenay maanta kan nala soo bandhigay kii kama duwana marka waxa weeye 2020ku waxa weeye sanad run ahaantii taxadir badan aan qaadanay aanan fahannay in aan wax curin karno in aan wax beeri karno in aan rajada aan beeri karno dad inaan beeri karno dal inaan beeri karno dhib kasta wadankan jirtana jirana inaan aan wax ka bedeli karno insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan maanta bilaabay inuu noqdo kii waxyaabaha badan ay hirgelayeen ummadeenuna wixii ay sugeysay intaa oo sanadood walaw si ay wada heli karin mustaqbalka dhow haddana in yar uu ay ka hesho oo istiraahdo sanadaha soo socda ka wacnaan doona dawaakiilaha Maxamed Suleyman Tweec lahuna xariste kii noo hagaageer noqon loo han weeye marka 2020ka waxaan leenahay kii noo hagaageer noqon loo han weeye insha Allah bal inigna xaqiina ka waram diasporaagu maxaad ku nooshii marka China ayaa loo dooyay muddo naga qaaday si qof loo mas u helo laakiin waxaan ugu kaliftay inay dadku ay alfan masas ee weelayeen oo YouTube podcast sharabaad loo dooyay oo afka lagu xiranayo ama darkii oo de marka taasi waa runtii waxaan xaqiiqan
qaar ahaan dad badan bay taabatay madaxweyne badan baa xiray maanta kula hadlayo waxaan ku jirnaa wiigii labaad baa noo bilaabmay oo lock out ah yani meel walba la xiray lama fadhiisanayo waxaad ka qaadanaysaan cuntada marka qaadanaysa waad la baxaysaa qaarkoodna way awoodi kari waayeen inay wax xiriyaan maadaama dadka ku iibsanaya ka yaraadaan marka dhaqaale ahaan waddankani dadku aad iyo aad bay u saameysay laakiin dowladdu waxay siisay dadkii shaqadii ku waayey ama shaqadoodu ka yaraatay lacag bay ugu tabas oo tuliidu waa ka maqasheen ay ugu deeqdo ay ku kab alxamdulilah ilaa intaas ilaahay baan uguma hadlaynaa waddankan aan joogay maanta anaga wuxuu noqday waddanka aygii weyaan sida sabood baan fulinayeen ka badan waxaan ilaahay ha barakeeyo kanada waddanki aan ku dhalayna maanu loobin qandartaydu xataada ku aasan tahay idinkaa jooga yani waa nunahay dhibaatada aad jirta intaad soo sheegtay ma kheeray waxyaabooyinka aniga yani muxuu ahaa madaxayga weli ku jiraan iloobi karaan waxaa ka mid a inakii fuaad qablihii dhibaatada loo geystay jabuuti haday noqoto deeqa iyo haday noqoto nimuna iyo intii kalaba iyo adugu waa kamid tahay oo inala xiray si xardaraa ilama imigana hatigaana lagu hayo yani marka waxyaabahaas loo mito waa run oo haddanta niga fognahay anaga maogtahay qalbigeyga kama fogdin waana la qayb qabanaa xanuunkan isoo gaaray waa sida wax weeyaan midda kale sidaad sheegtay weeyaan adduunku wuxuu ku jiraa adduun kalaan gelanaya ummaddoonu inta badan lama socoto yacnihi nool lahay meel garoon badi ay geemkii ay sameeyeen filim baa jira la yidhaahdo angergame yara oo aan daawada anigii ciyaalkaygaan la daawaday ilamaa shan sannadood lix sannadood ka hor maanta waxaan boodaysaa inaan ku jirno filimkaa lix sannadood ka hor lasii sheegay inaan maanta aan taaganna filimkaasi wuxuu ahaa mid keliya iyo islaantiisii gurubya ayaa gacanta ku hayay ummadiiyooda ummadiiyoodana waxay noqdeen xoolaha aad sheegaysa oo layska leeya markaa fiction bay ahayd lasii sheegay bay ahayd laakiin maanta kii baan ku nool oo qarkaanu saarannahay saad hore u sheegtay markaa waqtigii calankan qaadanay ee soomaaliya calanka qaadatay lixdankii toddobaatankii jabuuti calanka qaadatay waxaan u haysanay calankan qaadanay laakiin gumaysigii buu isbedelay gumaysigii siyaasad gumaysigii alakina muuqday inoo muuqday wuxuu isku bedelay gumaysi dhaqaale wax la ydhaha waxa faransiiska lagu dhaahdo legemini economic iyo idio legemini labada legemini baa dhacay mid dhaqaale iyo mid military haddii military laga xoog weynyahay waxaa ma samayn karis shalay ugu dambeysay waxaan maqlayay in waxay ka dhacdhacayeen waxaasaaray baas militar shiinaha iyo maraykanka aniga intaasoo baas militar waddankan moodan inaan leen maanta waa nanaliyoonaya markaasi labadaasi waxa maanta ee militar hawan lagu xogweyna dhaqaale hawan lagu xogweyna marka adduunka dixday ku isbedilay adduunka wuxuu isbedilay oo markii la sameeyey maxaankula bangiga la banque mondiale les fmi les trois grandes institutions ya oo saxda degay in yurubna ay dib usoo dhisaan adduunkan le boqorayaan maanta hadda waxaan gelinaa mid kalaan gelin oo ah adduunka loo cusub oonu garanayna xalkay ku dambeenayso sida good ka dhawaajiyey jabuuti uu leeyahay ma garana xalkay ku dambeynayso adduunka maanta an ku jirnaana ma garan karna xalkay ku dambeynayso waayo laba gruubna loo hurtamay hadda oo ku dhex jiro marka anana ku raageyn waxyaabaha badan ay saameeyanaga ugu saameeyey aragtidaasna waa adeegtana waa kula qaybtamayaa waxaa lagu xarajeynayaa sidaas maxamed suleymaan tubeex ilaahay u naxariisto inuu sanadkan cusub ee labada kun iyo kobaatan kun nooga dhigo kii kheyrka lahaa kii isbedel inoo keenay shaksiyadeena iyo ummaddeena iyo waddankeenaba jabuuti iyo canada insha allah isbedel kheyr gaar ahaan weliba jaanta anigu rabi baan ku nahay xaqan waxaan haysanaa weli jeedin maqdoon
أولد هنا نورانتي أوسراتيركا أفيشن نيكريشينا أفيشن وأنا كوم هنا قيا ولا عبد الرحمن واحد دوني لنا نكون هذا وقت أنت برنامج كان قريب دجالك وما ده هلك نروح هيو اللي ليه وحمة تيدين مركز سو أي أي شقر راتسن سو أما حقيقي موادن أي راتسن سو لو دي ديو إن برنامج كبرنامج كحو وين يا أي لجوا ده هلك إن بره بالشدة أو إن لدونا يا إنه سامين حاجة فكرك يو حاجة إن مورالك بقى وإن كوي شو إن أنت نمانتا إن ودنك كبرك عادي لذلك وكملت هاي إرنا هانت نمانتا دي ودنك سوقي لهيد وحبذن بديل لهيد إن ومدين إن وحبذن وقبل لهيد وحقيرة والله إن ما أنت مثل مركز السوق عبد الرحمن إن ودنك إنه وح قل لي كان قصوا بدنا إياه وح كينان وحنو نضع أي كينان إن بديجا een diktatuuradu iyo maxaan ku raadahay in maamul xumadu waxa ku soo badanaya in waxa la raado depressionka depressionka baa badanaysa een dadkii waa kuwan isla wada hadlaya een xanuunadii xagga maskaxda soo badanaya een weelina wadankeena lama fahmin in dadka loo sameeyo ee meelo oo qofku isagoo sirtiisina loo dhowrayo ila ma la soo garanayay in hadana in ummad la daweyn karo waxa maanta nasiib darra in adiga Cabdi Raxmaan ah oo wadankaaga ah oo umadaadi fahmaya oo maanta de ugu dhaw qof gaala ama qof kale oo wadankii iman laha inaad maanta adigu kanada ku noolaatid ornahantii ku baahneen waayo dadkoodii bay wax bareen inkastoo inigu baad ku biirteen dadkoodii noqoteen hadana waxa weeyeen in meeshii gurigaagi oo baahan oo baahi taalo oo ay taalo dhibaato in kaaba xaq badan u leh inaad wax u tirtid marka horta waxaan doonayaa qof kasto halka naga daawanaya odadigu ugu horeeyso oo in diaspora Djibouti kamida waxaan leeyahay in wax kasta la sameeyo waan ila ceebayn waan ila caay in cayda ugu weynan leeyahay waxa kamida caybad qaadatiin ma shaqaysatiin in dukaas aad joogtiin in reerihiini ba baabay in islaamihiini ba rakla naga qaateen ubadadiini baa lagu koriya santaro ay leeyihiin dawladaha aad la joogtiin waxa soo dhana waxa loo sameeynaa waxa weeye ilaa waxa soo ceeb ku maqan wadanka ma aheyn wadanka intaas way ka dhacaanana wana qaxin in way jiraan waxa in adduunka ka jira dhawadankeena ka jira laakiin waxa iniga ceeb naliga dhigay waxa weeye waxa la doonayaa in dakhliga aad wadanka soo gelinaysiin ummada maanta reer Djibouti aad u maqan tihiin hadii fikir ay tahayna aad fikirka maanta aad ku soo biirinaysiin haddii aad ku soo biirin kartiin in xurriyad inay ku hadli karaan san maanta anigu waxa ugu sheekeynayo lagama yaabo erteedada inaan dhex tago oo saa uga sheekeyo waayo waxa weeye wax kasta waxa lagu xiray muftaax saddex jeer lagu rogay horta marka waxaan doonayaa inaan diasporaaga idhaahdo wallahi qadarin badan naga mudan tihiin run ahaantiina qadarin baan nahayna adiga Cabdi Raxmaan qadarin baan ku hayaa rooda jaamac qadarin baan u hayaa Zainab in Ismaaciil waxaan u hayaa qadarin in Alan Ibrahim qadarin baan u hayaa ayan Cali Diig qadarin baan u hayaa intiina iyo in badan kale oo garanayo ay maxay yihiin Axmed Aadan Maxamuud Jaamac dadkiina oo dhan waxaan u hayna qadarin waayo waxa weeyii wax iniga oo halka jooga aad u tiraysiin wadanka ayaa ka badan dibta aad ku haysiin ruuhanti dib lagu ma haysiin marka waxaad tiraahay dibka inagu Djibouti nagu haysa in anagana saameyn buu nagu yeeshaa waa runo saameyn wuxuu nagu yeelanay waxa weeyii anaga markiina la xiray dadkii lacag noo ururiyay ayay afayeen qabsaday ligahay qof reer Djibouti oo intuu wulin arkay
إذا شن تأكل هاي أو كوكب صدر محيه هذاني إن أفيان ما نرجع به هاي وأي واحد يقول حنوم كي وما ذهكنا لكلا رحدة جاي وما ينقدر لدون عين للرحدة وكا واحد نقول لها مر هدو ودين كني بس لنا قضي ودينجو علم برتاي إنجو حجرنا إنجو حصابي رنكري عد حماها كأنه شيء ذل كني إن إنجو إن حماتة يو وائل كان محيه هذاني إن هاي بساعي عين للرحدة جاي إنجو هكود رحدة عينه ومدينا واحد بدون بعض ترتين إلى هاي وأنا محادن الجزائي جيس نجسينا أنا كنا بالبني. سامبوزيون كنت تلتيرنا دولا على أمد ما أنا فيك كيس إنه يحب كاسي لرنوفو إيش رسبوني سين إن هذا مصل هاي واحد أنا مسنا هاي إن قرن جيبه إلى هاي أمد وروح كوس صار نحب إلى ضد أم بقف أم بدور قف ضد بكوس صار كذا يسبدل كا كانا marka qarnigi ee waxa laba kana samayn ee millet songi ee wuxu taariikh rabadan ee ka ku sheega dadkaasi inuu malcomix yahay waxaan ku khaldayay ee malcomix ba marka ka waramayay ee lumumba marka wuxuu yiri nin ka weyn lumumba afrikada mu soo marin bool ma dhex socon hata waxaan marka si khalad aan u fahmay waxaan mooday inuu marka waa run oo anaga de Malcolm X marka laga yimaado fikirka Luidka marka laga yimaado in dadku wax u halgamaan marka laga yimaado de anagu waa muslim buu hadda waxaan baahayna wixii loo diiday wax kale looma dilin baahay fikirkiisu waxa uu muhiim fikir taas baad fikirkiisay hay waliba anigu waxaan ka tagay buuri Malcolm waligeyga ma samaxeen buuri dadka dubka cadle waligey ma samaxeen buuri oo waligey isma yiraahdeen qof madaw iyo qof cadba walaal noqon karee hadii aanan xashka tagin xashka markii uu tagay waa ka inuu xataa dad indha yar iyo dad badan oo kala duwan inay walaal noqon karaan buuri hadaa diintii runtahay waata wakas adaba wa exactly ha marka een tilmaam fiican buu yahay waxaan filayaa wax ka wanaagsan ma jirto isbeer iyo isuri een marka adiga hadalka ku deen een araarteed waxay ahayd taas baan ka hadlay in sanadkii ilaahay marka araarteed inta magneen araarteed waxay ahayd shanti sanad baa jiso isbeer baa dhaca dadku buu ku laakiin marka inkastoo sanadkii ba bishii isbeer buu dhici karaa dadku buu marka shay aad tii sanad mar baa la aqi karaa dadka ay ku marka qarnigii baa ilaahay wuxuu ku soo darsaday umadiisa qof diintiisa cusboonaysiiya oo umadu yaani dadka qarnigaas Malcolm X ayaa dadka daqan ku sheegan sida walaalkay taariikh uu ka mid yahay aniguna maanta qarnigan aan ku jirno 2022 haddii la weydiiyo dhalinyarta maanta waa idinka weeyaan gaar ahaan hadlina القرن مونا ذاتا دارها واحد من الأسوية ومن الأمرحية يا إلا هاي فيك إلا هاي إلا حسدو يا والدريقة وانا يتسكون أن يقول أجيو أن تورتور كفرها بدلنا يا الأضيق جيجا ونسيو أضيق أنكو دي هذا وأنا ما سنتا يكون عبد الرحمن برنامج كان أن إن شاء الله دادين دونو een horta hadafka ugu horeeyay laga leeyahay waxa weeyaan een adduunku waxa weeyay waa suuq een suuq wax lagu kala gadanay ween een qofka afrikaanka kuna badiga marka uu suuqa tagayo een isagu wuxuu yahay uu hadii ay fikir tahay hadii ay manhaj nololeed tahay hadii ay waxyaabo kale wala iibsanayay tahay isagu xilli walba waa consumer waa in qof wax iibsanayo waxa dhacda xataa in suuqan caalamiga wax lagu kala iibsanayo waxa lagu kala iibsado ugu weyn uu yahay fikir ilaa adduunka fikir baa wadee xataa qofka afrikaanka looma ogolo inuu afkiisi wax ku iibsado inuu isagu hadlo waraado waxaan ima cajabin kuma iibsan karayo lacagtiisi oo maanta dhaqdhaqaaqyo badan baa ka jirta afrikadan afrika del westiga waa daraqteen urgence panafricaniste qoladan la yiraahdo kemiseba uu yahay madaxa uu yahay
وان كلناي هاد واجد وين تجي سنغال الإكيب كابان لكل ماي هاد إرجنس بان أفريكانيستي كان لكل ماي وح بدن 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 ما كشة كيسناي أو دا أفريكا دا إن دنت هذا جود كجرا وحنا نسلم على رجناي هاد إن ما أنت محل جن للجوج حل كون أكسن أي نريد كرين سي أفريكا دا وح كلا الله برا أو جهة كلا الله جهرا ونهانتي أفريكا دو جهة مجرات النقطي وحي كدول وريكتاون إن أكسيدون رجل قلبات كان إسكاكا دي جايبا يقوين إيهين عالم كنوحر كيسي حنرتي عالم كأياد مدانين إيهي إسكاكا دي جايان إلا هينا كوغونا عقو ناصد ريه هيدو وطستي أمدو إن إسميهين ديبكو قف كود عامدو إنو قف قالو عدنا وكود عيكرو أدون كنا إنو يها وحيس قوة دحران المركة مال عاد إناي عملود يسبديشو إناي مالك هلي ay saameen ku yeelan karto nololo badan ay u burburi karaan ee meeshan ee buuxs mundiyalka la yiraahdo lagu kala xamaarayo ee nolosha dadka lagu xamaarayo in umada looga heli karo in wax kale loogu bedelo alternative kale in laga heli karo dadku badiga waxay moodaan si wadan loo bedelo ama si qaran loo bedelo ama si adduunka loo bedelo dadku badiga waxay moodaan in ay ugu horeeyso in ay dadku ay fikirka ay ka midoobaan ana waxaan aaminsanahay dadku waa almidaa taa ay wax ku wada shubtaan أود ما أنت أدونك ما مش ما أود فكر ما وأود دقال وين العقبة أدونك ما مولس هذا حتى العقد هذا مثل ما يستيد والجوس مية العقد هذا وح الجورس وش قيس وين العقد هلا أو هو ما أنت أدونك جميسيني السيد أنا بكو جميسيني إن كل فقنات وين بالجور العقد هذا هذا ترى كل فقنين فرنكا جمحين هذين فائدة ما يرانه إن هذا ترى ما أنت فرنكا بديله وح كلام بديله يا واحد قصو قادنا صار رخصة dadka maanta adduunka u talinaya ee runaanti sida xun ugu talinaya marka anaga maxay noodana in ayuha in tiktok gan aan sameeyney in abdirahmaan oo iniga iyo anaga jibuuti joogna aan ku wada xiriirnay iyo jibuusiyan badan aan ku soo in macsuumeyno waxa way waxaan doonaynay in qofka hadhowto wadanka u talin doona in qofka hadhowto wadanka mufakir uu noqon doona in ka diinta u hayn doona in uu ku joogsan uu ilmiga inta uu ka bartay iyo inta khuseysa marka diin aad leedahay waxa loo baahan yahay falsafad inaad baratid waxa loo baahan yahay ilmiga dhaqaalaha inaad baratid waxa loo baahan yahay afafka kale iyo sistemyada kale qarsoodiga ay adduunka lagu maamulayo in aad baratid ilmigu maanta uu qoran yahay xilli waxa jiray in ilmigu uu qornayn oo meelo fog loo doonanayay maanta wixii oo dhanba meel baa lagu soo keydiyo buug baa lagu soo keydiyo marka waxa weeye waxa ugu horeeya ee in ay tiri doonto in asiiskan aan sameeyney gogoshan aan u sameeyney fikrada cusboonaysiinta in sameeyay waxa weeye umadana wixii in loo dhowro adduunka leen in la maxay in la jaan qaadi karo umadana inteedii loo dhowro wax ay u baahantay in baahideeda la gudi karo marka lagu leeyahay wadankeena oo imika ka soo qaad tusaale wadankeena 1 milyan dadku ay gaareen marka lagu leeyahay xal looma heli karo in shaqo la siiyo marka abdirahmaan oo maxad la rajeynaya marka balahay 30 sano ee soo socda qiyaasina intee leeg baa ku biiri doonta wadanka dadka halkee looga heli doona ma hadana waxay ila islaantii waa tii tiray halka waraf ma lagu deeyay hadii aad u heli kari weydo shaqo wadankaaga u heli kari weydo oo nidaam aad u sameyn kari weydo dadka labada shaqo saddexda shaqo haya ama dadka maxay hadeen waxba wadanka aan u soo biirinayn ee laakiin hadana naas nuujin lagu wado hadii inta aad maareen kari weydo xeelad kale inaan la timaadween waa inaad dadkan tacliin fiican intaad siisid adduunka marka meelaha wax lagu kala yuusanayaa tiraada anigu khayraadkaygu hadii ay igu filnaan dhukaygu hadii ay igu filnaan dad igu filan baan hayaa qof kasto wax bartay wadanka passport buu noqonay anaku jaamacadii aan ka dhiganay nasiibka u yeelanay de umaan baahanay inaan wadankayga amaano way amaan anaga ugu filnayn haa runahaanti waxaan la moodi jiray wadan dadku xataa ay waxba fahmayeen inaan ka nimid way yaa laga yaqaanay Djibouti runta marka la sheegay Cabdiraxmaan waa bari ma wadankay Mauritania maarinkii dhawaantay waxa la yeeyay haa Cabdiraxmaan waa bari fahmigiisi baa la yeeyay marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan waa bari boqor Cabdiraxmaan waa bari in la sameeyo weyn Cabdiraxmaan khibrad kasto adduunka maanta jirta weyn aan sameeyno takala labaadna xeelado noo gaar inay jiraan weyn af anagu aan isku fahanno dadka kale nagu fahmin oo waxyaabaha anaga noo qarsoodiga
in aan maxay haydeen aan ku xalin karno in la helo weyn maanta wixii la sameeyay in baraha bulshada la sameeyay gaalo badan oo isku caayisa maarkiisa gaalo badan oo isku dagaalaysa maarkiisa marka laga reebo kuwan satanistigeed iyagu mashaariicda kala sita laakiin dadku waxay leeyihiin hab ay wax isku weydiiyaan adigu laakiin maba haysid ba intii midna ma haysid ii kaadi cabdiraxmaan waxaan intii cabdiraxmaan oo adigu midna ma haysid adu waxaad haysaa in dadkaagii halkanay wada joogaan isku wada dirayaan dadkaagii halkanay isku fahmi laayeen marka af inaad u sameysid weeyaan ninkii filosofke autrichien muha Wittgenstein ninkan la yiraahdo waxyaabaha ugu waaweyn laga xuso marka logiga la dhigay waxa weeyaan dadku inay helaan langage commun grammaire commun in la helo weeyaan in haddii markaad ficil aad maxay hedeenay conjugeynaysid haddii aad adigu alifka joogtid oon aniguna xalka ugu dambeysa aan tago dal islama jaan qaadi karayo waa tii lahayd allah naxariistee saade cali heestii afgarad albaqare markaan marayo ayaad alif joogsataa bay tiri ahayd marka waxa weyaan bulshaduna albaqare inay tagto oy cilmi barato oy wax kasta kala garanayso dadkii u talinayana inay alif joogaan dee ma noqonaysa de maay sawi marka waxa weeyaan reflectiongan aan wadno gruubka waxaan doonaynaa horta kow inuu ummadda reer jabuuti meel kastay joogto uu isku xidho dhaqaale iskugu xidho fikir uu iskugu xidho mabaadiin uu iskugu xidho intaa markii aan helnana equationgii dee intaa sannadood ee 3-4 sannadood aan raadinayna xalkeega ayaan helaynaa waayo waxa weeyaan ummadda waxaan doonaynaa inay fahamto qabyaaladu halkii ka timiday musuqmaasuqu halkuu ka yimiday musuqmaasuqu run ahaantii markii qabyaalada lagu lifaaqo waa waxa ugu weynee waddankeena curyaamiye weeyaan qabyaalada dadku meel sokay ka eegayaan cabdiraxmaano qabyaaladu waa ta keentay ninkii maanta ilmo yar violey inaad xidhi kari weydi waayo de reer baa lacaaya waa kii lahaa gaariya markaad hebel tiraahdu reer hebel damqanaya marka waxa weeye haddii aan doonayno ummaddeenna inay fikir jadiida aan u beerno ilaahayna waxbuu naga weydiin waayo waxbaan baranay cilmigu waa waxa ugu weynee sadaqad kala bixi karan waxa weeyaan ummaddeenna inaan si kale u hegno dhallintan maanta dhafoorada wada haysata inaan tusi karno inay iyadu wax qabsan karayso marka waxaan uga gol leenahay waxa weeye kow in ummaddu meel ay wada fadhiisatay horta ay wada xaajooto maxaa dhacay waxaan dhacay ee nagu dhacay shirkan maanta waddanka ku dhacay ku kaymi xal maxaa loo heli karayaa higsi dhow maxaa la qaban karaa higsi dheerna maxaa la qaban karaa marka waxaan haysanaana maanta paradigm maxaan odhan karaa af soomaali wax kaloo adduunka lagu qiyaasi karo lagu cabiri karo ayaan haysanaa oo teni weyn hal gabay oo hadraawitriyo daba huwan la yidhaahdo ayaa kaaga filan cilmi wixii aad adduunka ka baran lahayd adu maxaad ugu dhigi karin hadraawi iskoolkaaga adu gaariya maxaad uga sheekeyn kari laada maanta haddii laga sheekeeyo waxaa la leeyahay nin isaaq oo hargeysa laga keenaa jabuuti wax lagu baraya waayo fikirka lagu baray baa ah inaad xilli walba waxa ugu weynaad arki karti inay noqoto qabyaalad marka qabyaaladana maxaa lagu aasi karaya waa dadku inay sinaadaan sinaantu wax badan bay sidaysaa ma fahmi cabdiraxmaan marka waxaan doonayna waxa weeyaan group de reflection inaan sameyno mushkiladaha jabuuti ka dhaca in laga fikri karo iyo jabuuti 30 sano ee soo socda 40 sano ee soo socda meeshii ay gaari lahayd inaan iminka kasii sheekeyno oon u fadhiisano dadka science humanka dhigtay kuwa science socialka dhigtay culuumaha kala duwan oo dhan dadka ummadda dhigatay in aan meel soo wada fadhiisino oon odhano cilmigu waxa taraya akhi hadduuna tarayn dib u noqo jaamacaddii dib ugu noqo wax soo baro marka waxaasaan uga gol leenahay dee adigana hadalka waan ku hambaynaya sax maasha allah jazakallahu khair si fiican bay umar khair yacnii ay uga hadashay ujeedada barnaamijkan oona ahayn cabdiraxmaan iyo umar khair ay dad kala naga dambeeyoon halkan soo fadhiyin oo laakiin aan wada shaqeyno rag iyo dumar kan dad jooga qaar jabuuti joogaan iyo dibadahaasi waxa weeyaan waa platform ummadda reer jabuuti meesha doonanba ay joogaane ay fikirkooga ay isku weeraadsanayaan ay ku dhisayaan maskaxdooda ay aqoontooda korsanayaan waayo sida umar khair ay kaga dhawaajisay mar dhowatoole waxay tiri aan soo qaadano tusaale aad baan ugu faraxsanahay sida aad u taataabatay waxyaabaha qaarkood fikir baad ka bixisay platformigii aan rabnay aan ka hadlanay oon ku furfuranay fikirkan amba lagu curinayay fikriyada amba waa platform cid walba u furan dad baa xaka nala jooga idinku aanu arkayn canada dad jabuuti bay joogaan dad dibadahay joogaan waa meel aan ugu talagalnay dadka reer jabuuti gaar ahaan mutacalimiinta reer jabuuti rag iyo dumarba aqoontooda isku wadaarsadaan dadkoo kale walaalahoodna ay la wadaagaan weyaan
waxaad ka dhawaajisoo kale arrin baad ka dhawaajisay malkheer aad tiri aad ka soo qaaday culimmada waa arrin muddo anigu madaxayga ku jirtay aan ka wada hadlinay aniga dadka walaalahay markaan la shaqayn jiray muslimiinta laakiin dadkeena jibuuti way ku yar tahay waxaad ka dhawaajisay sheekhu baad tiri waa inuu noqdaa filosof waa inuu noqdaa sociolog waa inuu waxaasoo dhan wada haystaa qofka maanta ehelmi sheekha bagaaj ballaaran leh wuxuu noqon karaa sheekh fahmi karaya dhibaatada iyo marxalada ummadooda ku jirto laakiin sheekhu haduu ku soo kooban yahay aqoontiisoo keliya ay tahay ehelxadiis oo keliya xadiiskii qur-aanka marka laga hadlayo problem cross sociala dhibaato kaluu keenaya example baan kaa siin maana dhowtale waxaan dhegaysanayay adiga injiro koban baa media la soo geliyay inanta maan ayaa hadlaysay adigan badan maad hadlay markaas maan bay ahayd wakilka second iyo laba sheekh oon aada u ixtiraamo aan jeclahay sheekh bashiir iyo sheekh xuseen cali oo markaa maan waxay tiri ka hadlayay diintu siday u aragto labada sheekh waa laba sheekh aan jeclahay wax dalada may odhan oo dee marka xumaanta laga hadlayo sida haboonida wanaagsaneed bay uga hadleen laakiin anigu waxay la ekeed in lasoo dhiga meesha ma ahayn diin waxa laga hadlayo problem social ayaa laga hadlayay oo u baahan lahaa inay ka hadlaan oo retre laga sameeyo wixii ku saabsan jugement moqaalka daba ee diinta inaanu soo bedelin waayo sida sheekh bashiir uu sheegayo iyo sida xuseen cali uu sheegayaan midnaba kama soo horjeedo waa sax lakiin xataa laislama garanin hadda waxaa dabaaloo furay nabar yar imiga loo moodin yar laakiin ballaaran ballaaran oo bulshada oo dhan wada sameeyey ya haddii si dayaxsan loo sheego saa adugu baad ku tiri videoga markaan dhegaystay iyadoo ballaaran way ka duwanayd intii yar lasoo qoobay intii yar lasoo qoobay waxay ahayd inantan maan oo ku celinaysay kelmadii haa raali baan ka ahay haa raali baan ka ahay dadka waxaa sameeyey soo qoobay wax kale uguma dan lahayn inay inantaasi dembiga saaraan mudan laakiin marka iyadoo dhan aan dhegaystay waxaa iga soo baxay fikirka adoo ku qabtay malkheer fikirka inantii kale ka xigtay ka qabto iyo maan oo iyadoo si fiican isku micinaysa marka arrin u baahan operation la qalqalo ya oona ahayn in lasoo lalaabo markiiba ayay bulshada ku jirtay waxaana sii darana walaalahay sheekhdana waxaa haboonaan lahayd haddaan hore uga sii hadli lahayn si yaro kalo haboon baan dhigi lahay laakiin nasiib daro inantii waa la dembi baa la saaray weliba waxaa ugu bilowtay oo anagoonkartay oo la yidhaaho muxuu ahaa bukaaco oo yacni umadda wax badan kusoo kordhayso oo positiva oo inantiidana si personal waa taagan marka waxaan ka jeclaan lahaa inanta wax cafkiga ka soo baxay horta marka hore si waa kuminkeega weeyaan cidda rali ka ahayn waa inay si ixtiraam leh ay ugu jawaabtaa iyadoona aadna personala adeysa saa darteed barnaamij waxyaabaha ugu tala badnaa in laga wala hadlo laga wala doodo ayadoon xitaa ralil iska ahayn laakiin la isku ixtiraamo fikir marka insha allah marna waxaan ka jeedaa diinkeena iyo mutacalimiintaadana oo dood oo marka adiga barnaamijkan waa kuti waxaan kuleyna horta wallahi cabdiraxmaan waan kugu mahadnaqaya inaad arrinka aad wax iga weydiiso laba shay inaan si laba qaab inaan uga jawaabaan horta doonaya videoga markii lasoo dhigay videoga wuxuu lahaa context buu lahaa contextkuna waxay ahayd xilligii reseau sociaga loo isticmaalayay si dhibaatooyinka haweenku ay kula kulmaan siba violence fetal farmka in lagaga faalloodo xilligeedii bay ahayd 10 cisho oo waxay sameysay ahayd shirkad la yidhaahdo qoladan la yidhaha finiabku waxay sameeyeen bay ahayd 10 cisho oo ay haweenka ay ku barayaan xuquuqdooda inkastoo maanta dadkeena
أنت أقول بدن عرنا ماي لكن ضد بدن يعني ما أنت استعمالان براها برشدة أو حيابها براها برشدة لصور دي قدتكو إن أي كود رقمان بديقة مركب واحد الدنيا اللي غفا يدستو إن استعمالك براها برشدة سيها وينك اللي غفا إذا يحقوق ذا إليهين إن هرت أنا جو إن فيديو كمركي عندنا رنهانتي ده أنا جا يمان يفهمه قدتكو يقاني رالية إن بنتو احترام واحد إن رنهانتي فضي حد من ديجين بهيد يودين تكسور جيسو أما إن هبلها إن جركي نكاح جن عصادة لها إيه واي قفدو تاو ما ليسنا ندم لها من دن ندى قف دن ولي مسلم نسخش هاي ما أرنا يدى جركي نيبيا أما إن هدي أدوني سين مال ندقارين إن دريقة أم بجرة دريقة عليك سدى أنا وحن فهمي هيد فيديو قاب كي لا استعمالي إيو كومنتي دي بدن إلقى بحي رغي هوانبا وحن فهمي بهيد إن هرتا لبشي كو إن أنا نقوم بـ إن هذا الكوبح وجهه هذا المركز الشيء جيو إن ولا دقيستا مركز دقيستا دكتا دكتور صار دعانا وين وقلب جا كوب عود بحدي دوية هذا الكل نحور كيس سنة فهمت دوية خرطة تاين أنا الحين بديجا ينفهمكوا لما أنا وحن فهمي إن أو جيران إن أي جيران رج يها وين أن دنك الحين هوانكو إني أفتيشان oo ay dhibaatooyinka ku dhacay noloshooda in ay iyagu ka sheekeyn karaan saakadan ugu dambeeyay Cabdiraxmaan oo nin la wada garanayo magaciisa sheegi maayo ayaa MP-ga isoo galay wuxuu yiri waxa tiri waagii aan yaraa waa la taabtay maxaad u tiri waxaan ka yaabay ma aha su'aasha inuu weydiiyo su'aashu siday qalifku u tahay macnaha hadii aan la isoo kufsan laha waagii aan yaraa ma ka hadlin baa markaas Cabdiraxmaan waxa weeyeen wixii doonaba ha kugu dhaco laakiin inaad aamusayd waayo haweenku inay aamusan weeyaan sharafta haweenku waxay ku jiraan inay aamusan arrinkan wixii in maan baan dooni arrinkeeganan aad ugu soo noqdo maan hadalkii ay tiri horta context waa laga saaray ko laba waxa laga dhigay qof iyadu meesha ay maanta bulshada kaga jirto meel fiican ay kaga jirtaa waan ku hambalyeynaya waan qof aan jecelahay oo wadanka oo fiiqtay waa in sawir ka duwan in adeecadii hore wadankeena ka bixinaysa taasa keentayna anigu inaan iyada aan u shaqeeyo oo hawsha ay ku jirto aan la galo taasa keentay run ahaantii waan ku faraxsanahay maanta waan ku faraxsanahay shalay waan ku faraxsanahay barina waan ku faraxsanahay iddii rali aan ka hayno waa diyaar baan u ahay inaan af u noqdo maan waayo iyadu waa diqeydkii general oo wax qabanaya jira in ay facebook ay wax ka qorti ah wax ku soo ay dambaal ay ku soo dirto aniga ayaa maanta laga bilaabay maan yusuf aniga ayaa afayeen waa cidii maan doonaysay afayeenkeygii baad haysatiin horta aniga isoo maran leh maan waxay tahay su'aasha markuu na weydiiyay yarka yar waxay tahay ma waxa doonaysaa inaad ogaatid in maxay hedeenay opinion keega shakhsiga doonaysa inaad ogaatid ma yaburi haweenku walu fiirsa su'aasha ya Cabdiraxmaan haweenku hadii wax kasta lagu sameeyo oo laga soo wada xil albaabada raali ma ka tahay in ay hadii ay taa kaliya tahay u furnaato in ay dowga maran macnaha adub psycholog baa taa Cabdiraxmaan hadalku waad fahmi karaysaa inta uu leeyahay iyo inta uu violence ay la socoto maan waxay ka yaabtay waxa weeye warmo waxa la joogaa in la iraahdo haweenka dhibaatooyinka ku dhaca halkay ka yimaadeen maxaa u sababa dawladdu maxay ka qabataa haweenka sidee loo wacyigelinaya mise waxa la taagan yahay in la iraahdo yani waxa garantay violence ka jira dhamaal soo dhaafay waxa la isweydiinayaa waxa weeyii haweenka hadii ay dhibaato ku dhacdo xaqma u leeyinay hadlaan waata waxa la isweydiinayaa demaanna waxa ku tiri de iniga liga wada xirin de albaabadii kale dayad majlisada fariisatiin day way wada dadashay gabadho anigu runtii waan ku raacsanahay maanin ay tirahdo waayo way dadashay waxa weyn qofku markuu system oppression jiro de strategie de survie wax la jira qofku strategie uu sameeynaa si uu dhibaatadan uga baxo tan la barayna runtii in xafadeena iyo wadankeena waa taasi yaa dantaada masalay baa loogu saxday soo lama oran jirin de gabdhaha taas sameeyna dantoodiin bay masalay ugu saxdeen kadibna way ka gilgisheen waxa kale oo laga saaray hadalkii maan wuxuu ahaa halka kaliya tama noqon karayo ma ilaahay baa diloodi bay ka tirkeer mala hadii ilaahay baa diloodi halka kaliya tama noqon karayo dad badan oo waxaan arkay in oranaya in maan in sidanay tahay sidan kale tahay maanintay u qabatay Djibouti run ahaantii dadkan uma qaban run markaa la sheego
intay ma aanu qabtay umay qaban fihiima intay u qabtay jibuuti anigu ma qaban waxa tii iga sii qiiro badnaatina waxay ahayd waxa weeye haween badan oo iyaga noloshooda shakhsiga dhibaatooyin ay soo gaareen oo maanta anaga hooyo noo noqon karay na dhali karay run ahaantii soo rafaaday sistemka maanta lagu nool yahay ragu awoodda ay wada haystaan sistemkaas uu caburiyey ayaa sacabeynaya oo lahaa naagahani maxay la hadlayaan marka waxa weeye hadalka hadalku waa margi haddii hadal la doonayo sidii la doonayo in loo bedelo waa la bedeli karaa anigu taan idhi haddaan usoo noqdo waxa weeye waxaan idhi gabdhaha yar marka ay yaryihiin waa nala wada taataabsada run ahaantii kamay dhigneen waa nala soo wada taataabsaday kama dhigno waxa ay ka dhigan tahay waddankeenna waxa attouchement sexualka la yidhaahdo maba naqaano maba jiro cabdiraxmaan maanta hadday gabadh yar tiraahdo hooye ninkaas ninkaaba ay taabsaday waxaa la odhanaya jirku muu kaa go-ay adu bulshada waad ku dhex nooshahay markaaba doonaysaa weliba inaad ka sheekaysid violence fatal farm daseed uga hadli bulshadaad ku dhex nooshahay waxaan waa wax normaal weyn maanta haddii sondage la sameeyey waxaa la arki lahaa waddankan ina uu yahay waddanka haweenku ay ugu rafaadka badan yihiin waddanka ubadku ay ugu rafaadka badan yihiin bedofiligii baa cirkaa maraysa laga hadli maayo waayo muslim baanahay dee hanaloo macnaya muslimnimadu ma dulli kasta qaataa muslimka la sheegay waa maxay waan dhegeystay sheekh cabdiraxmaan bashiir waan dhegeystay run ahaantii oo markii uu soo dhigaa laysoo diray ahayd liyaaga anugu run ahaantii cabdiraxmaan waxaan ahay qof jecel qofku inuu ra'yigiisa cabiro ma jeclaan in lay caburiyo marka markii laysoo diray de anugu hordamaba arkayn saa'iide inay leedahay in laysoo diro waayo waxayn cabdiraxmaan isagoo sheekha oon sheekhnimadiisa ku ixtiraamayo oo mufakira oo mufakirnimadiisa ku ixtiraamayo haddana waxa uu yidhi waxaa mudnaan lahayd ina ay ka sheekeeyaan habluhu sida qaranka ay uga sheekeeyan taasi waa tuusagu arkay laakiin anaguna waxaan leenahay background baan leenahay wax baan baranay haween jaahil ma nihiin de waxaan arkaynaa maanta uma doodi kartid inay haweenku dhul helaan ama inay haweenku shaqo helaan marka aad ka doodi karayn haweenku inay xor noqdaan oo dhibaatooyinka loo geysanay ay ka hadli karaan waxa ugu horreysa waxa weeye qofku inuu xor noqon karo tii baa laysku haystaa la leeyahay haddii xataa lagu fiyoolayn lahaa waagaad yareed inaad ka hadasho mahiin waayo maxaana nagu hadlayn hablihii baad fasaadinaysaa ood leedahay maxaadana ragga sheega marka waxa weyn adu waad fahmi karaysaa cabdiraxmaano anuu halkan ka salaamay run ahaantii sheekh bashiir waxaan doonay waanu qoranay mesaaj waanu qoran waxaan idhi sheekho anagu waxa xun ma faafino run ahaantii mana faafin karana laakiin waxa weyaan waxaan doonaynaa inay u noqoto taariikh tusaalena inay u noqoto wallahi casharna inay u noqoto wayna noqotay maanta ragga badan ee welibana haweenka gabadh maanta marka la kursado waxaa la dhahaa dhar maxay sidatay macnaha waxaan ku noolnahay bulsho hablaha ka tiraada labadaada lugooda ka dhigan laakiin ninka ka odhan labada lugood ee gabadha dhexdeeda ha doonan haddii ay lagu meherin fahmaysaa marka waxa weyaan haddii la doonay waxaan waa mushkilad bulsho haddii la doonay in wax laga bedelo haweenka iyo ragga in maxaadana si isku lifaaqan wax loo bara weyaan gabadha marka laleeyahay hooyo shareero waxaa laga leeyay hooyo shareero haddii kale raggaad soo hatiiqeen ragga maxaa loogu odhan lahay gabadh qaawan haddaad dariiqa ka haraysiin indhihiina laabta ilan qur-aanku taabu leeyahay ragga maxaa loogu odhan lahay yacni raggii waxaa la barayaa in firfircoonidu ay noqoto inuu ninka naagta iska maago inuu ninku naagta iska taataabsan karo in waxaasoo dhan normaal ay u noqoto ragga laakiin haweenkii waxaa laga leeyahay inigu xilli walba cafaaf ku sugnaada dee cafaaf kuma sugnaan kartid societe fasaaday haddaad dhex joogtid marka anaku waxaan uga gol lahayn intaan bay ahayd dad badan baa yidhi sondaashka ay sheegtay umalkheyr ay tiri 90% halkii ka keentay dee run ahaantii ilmaadeeradayo dee magaaladu dee 26 million maaha dee waa malyuun dee magaalada waan soo wada maray ubax kaga qabo calisax kaga qabo dhukan oo dhan waan soo wada maray kowde suuqana waa lagaga sheekaystaa wax kale anu waxaan yidhi malaha malahadii waa laga booday waxaa la yidhi waxay tiri 90% gabdhaha yara waddankan attouchement sexual baa loo wixiyey aniguna ka mid baana marka waxaan doonayna walaalahay anii layma soo kubsan attouchement sexual haddii laygu waxeeyena darun ahaantii attouchement buu maarkay waayo waxaan markaan yareen waxaa la odhan jiray naas way bixise way maxay waxawe jirkayaga idilbad transformationka ku dhacday anagu intaan aragba raggaana tusay ahayd run ahaantii xilli aan keligeen nahayna maba jirto muraayadda markaad hor joogto waxaad arkaysaa ninkii ku arkayaad arkaysaa marka bulshadaaban ku dhex noolle walaalahay ma bulshadaabaad doonaysay weliba gabdhaha inta lasoo fadhiisiyay in la yidhaahdo haddii aad albaabada kale naliga wada xidho maxaad samaynaysiin laagay feer baan la dhacayn ada marka weyaan waayo albaabada ma xidhan kartiin bulshada inagu keligiin ma lihdiin waddankan waan ila leenahay adduunkan waan ila leenahay de ma xidhan kartiin marka waxaan kaloon doonayay dad intii u fahantay khalad ee run ahaantii dareentay in la caayay ama
diinta ama fidnadii la dhaliyay dadka u fahamsan waxaan doonayaa inay fahmaan in hadalku xilli walba laba wajiib leeyahay marka wax la eegayana in laba jeer laga fiirsado saddex jeer laga fiirsado afar jeer laga fiirsado hubsiimo halba la siistaa baa la yidhi marka dadkeeniyo de hubsiimada yaan la iloobin maana arrinkan waxaa kaloo qiiro noqotay waxa weeye cabdiraxmaan oo waxaa laga soo diray maalmahan oo dhan mesaajo laygu hadiday oo laleeyahay naftanka kaaga goyneyna oo laygu hadiday oo laleeyahay saasaan kugu sameynaynaa sankalaan kugu sameynaynaa sankalaan kugu sameynaynaa waxyaabihii ugu qiirada badnaa in akhristana waxay ahayd in la yidhaahdo labada naagooda isaaq naagtan ciise maxaa dhexdhigay way dad badan xataa intay usoo qoraan mesaaj ay usoo qoraan fihima iyo maan ay yidhaahdeen waxaa nagu dhowrnay intay naag ciise ayna dhex fadhido marka kuwo badan oo saa u fikirana waddankeena way jiraan iyagana maanta waxaan doonay inaan ka faa'iidaysto mesaaj u gudbiyo haddii aad doonaysiin waddan ciise keliyata uu ku noolaaday inuu jiro adduunka la iska sameysta waa fududahay meel kale u guura afar yaroo qof suda raaca oo inagu meel wada dega waddankan sidaad inaguba awowyaal u sheeganaysiinunbay isaaquna awowyaashood ugu soo dhinteen qolo kastana ay ugu soo dhibatay aniguna run ahaantii ma jecli taariikhda la yasa iyo dadka la kala qaadqaada iyo taariikhda nusna la khabeynayo nusna la fadalayo ma jecli ani aabahay wuxuu ku dhashay ceelgaal hooyada etoobiya ku dhalatay waxna kama goynayso inaan reer jabuuti noqdo ceelgaal waa meesha dadkaegu awowyaasha ay ku aasan yihiin beri waa iska tegi karaa halkanna waa halkii ay dadkaega inta badan ay u dhinteen ay usoo dadaaleen de inaan sii joogana waan doonayaa de dad hadday raalli ka ahayna de diyaar baanna inaan isdirano markaas soo diyaariya aniguna diyaar baan intaasaan kaga baxayaa waxaan leeyahayna haweenow gegada yimaada rag waxa ayni yidhaahdeen iyo sidan ay nii bareen xishoodkan iyo waxaan aynii bareen badiga waxa xishood la leeyahay waddankeena waxa weeyaan ragu taa doonaystay doonayaan inaad maqashiisiin ayay doonayaan waxay doonayaan afkoodii kelmadahoogii inaad inagu isticmaashiin dad baa tihiin inagoo xoraad soo dhalateen ilaahay baani abuuray qof kale kuma dilayo ilaahan baa ku dilaya haddii aad buur dhex gashidna wadka kama baxsanaysid haddii aad buur dhex gashidna ood saad wanta isku diltiraadina ilaahay xilligu kuu qoray xilli ka horeysa dhiman maysid qof laga cabsoodana ilaahay baa wax indhar laga cabsoodana ilaahay baa jira wax rag looga cabsoonaya uma garanayo wax looga cabsoonayo ninku qabo ma garanayo wax nin kula dhashay looga cabsoonayo ma garanayo aabahaagii ku dhalay xataa wax looga cabsoonayo ma garanayo dadku afku ilaahay siiyey haddii wax laisweydaarsado waa laisfahmi karaa marka waxaan leeyahay ragga reer jabuuti badiga inta aniga i caayaysa inta igu hawlan inta macnaha mararka qaarkood kelmadda badiga la isticmaala la isoo qoray waxa weyaan dhilaa tahay waxaan leeyahay dhilanimadu cayma hadday iniga niga imanayso marka iska wata wixii aad wadanaysiin anaguna wixii aan wadanayna wadanaynaa dee sanara halkii odhanayn carabta barnaamijkeenii saacadda ahaa waa soo gabagabow ilmaa shan mir ayaan haysanaa aan ku dhammaystirno maanta kani waa hordhac weeyaan laakiin kuwa dambe waxaan qaadan doonaa sabjadyo gaara marka shantaa milin waxaan rabaa inaan in yar dib ugu soo noqdo dhowr wax adkeerdaba mid amba labaad ka dhawaajisay mid ay tahay arrinta dumarka dhibaatada lagu sameynayo aniga magaaladan baan joogaa kanadan jooga waa naga soo fog yahay marba waa lagala soo hadlaa hooyooyin baa la soo xiraya dhibaateysan muxuu ahaa waxaa la soo xoga hooyooyin markii ugu dambeysay muddo laba bilood gabar hooya ayla soo xiriiray ugu jira ilmahaygii oo toban jir ka yarbaa la taataatay muddo sanada weli nambarkii bay leedahay aan bogsan maxaad ugu caawin kartaa wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday waxaan kuwan kaa fogahay waxaan ku qaban karaya adimiga ahaan halkaan jooga ma jirto igala hadal bay ugu jira ururo iyo cankaa wax jooga waxaan kui ururada halkaa jooga waxa ku odhan doonaan kuwa kanada jooga waxa ku odhan doonaan kuwa halkaa jooga ma la xiriiray marka la xiriir kuwa jabuuti jooga waxaan kala weydiiyey may jiraa maan kuuli ururo dumarka xuquuqdoodii waxaasi u hadla may garanayn ana maan garanayn laakiin hadday jiraan dad yani dumar maanta ururo la garanayo lagu kalsoon yahay oo dadkaasoo kale way wanaagsanaan lahayd inaad moog tahay aan haysano oo dadku haystaan markaad aan siin karno reference ahaan finally inaan asxaab nahay oo notera ayaan u refereeyey nantii markii ugu dambeysay isagaa caawinayay nasiib dor kusi darna waxa uli qofkii waxaan u geystay waa la xiray muddo sanad u xidhnaa
هذا تركي يجيب أقوى من سيدان لا بد من عبارة هناك تركي يستمر هي تركي أيها أقول من سيدان جدنا إن أنت بلعق كتب يسلم السين وحما قول بحي متت وحكروا حاله الوكينا متت لنعنا وكش عيسى لنعنا محاوك رهداء جودي دي إيو وحي يجيب لما رئيسا عيسى and ninki waxay habeenkii ka kacda trauma ba haya and tiritni kumara ma in hani ciisud aan ka soo caawin karaya marka way nanta man jirkaya la farafreeyay trauma ana ku dhacay hooyadiina cid aad cid ciirsato ay weeydi anigoo ka fog ay la soo xiriiray waxa halka jooga anigu waxaan sabateen miyaasha siiniyay waxa idinku in dibay walaal oo ku dhex jira inta in ka balan badaragteen أنا وتأسو كلي أنك سحنا كروي. مركا الشغلة وده الشغلة ونعكسن إلى هنا نواستروا إنه غنوا نسابين دونا إنتي نبدها تشوكتا ينتي ذك دبده تشوكتا ونسابين لنا. and سيدي أنا أسمعين كرنا إنين دكريز. مرت وحاسة كل عام خلصوا هذا. أقول دبده تشوكا ترى ولين دكريز كتير وابي كرا. أنا أسمعين كرا on the phone after the video and therapy. هذا واحد ترى ماتا and Somalia. oo terapeuta iyo psikiatra ayaa jira oo maxaan kula hadlay dadkaasi dibadda ugu jooga caawin kara dad aan la xirsanahay way jiraan oo horay ugu balan qaaday oo horay inta aan ku caawin karna dibadda ka jira taas aan isku arkano ayaa loo sameyn karaa booyada iyo inanta ku dhacday iyo waliba terapi kala jirta idinka xitaa waayo idinka inoo xeer ahaan haddii maalin jiraba kan ku soo dhibaato haasatay biiba ku timaado oo mid mid kale ka dhigan tahay adigana qad ugu wanaagsan ku soo dhaweysay wixii ay ku wal sheegayno jirkaadu ayuu gelayaa marka sidaasi dhibaato soo tarsana ku timaado barto la jirkaagu wixii ka soo baxaya adiga marka xitaa intiinan rag iyo dumar la kulmay dadka dhibaateysan la yiraahdo friend line ya linga xogta jira nudi waxa u baahan tahay in la sameeyo in therapy and ku saabsan in active mais avec une empathie alors technique de hakim du Canada wa musamena anadka shaqeeyay muluku kan jira ee ambalde médecin français frontière mo ketiga dibaas ay arkan dad xanta lagu yii qorta lagu yii barito markay soo noqdaan waxa la soo noqdaan degsikal psychologique idinka gudaha maanta jooga ee dhinacna cadaadis shaqada aad لتهيئة الدولة كتما كي منسى لتهيئة عدك لك منسى تتحدث كظم عين السنة اللي بعتيسن وحاصل الموح إليه بسكيل بسيكولوجيك مركا إشاء الله من السابينو أن سمي سنة ندام كي ومدينا أنقر قاري لحين أنوح أنا مستنى داد كيوني أغوني يهي حركة دولة مركا لقايو وهي دولة وحق عمتك هسائي مترتو مركا إنقا أواد مدينا دولة دولة نوح يكبر لما تعادق يعني marka intaas ay ku soo gaba gaban lahaa kana ugu dambeeyay ina ma kulankeena dambe ee maxaadaran hadii sidoo kale ee Cabdiraxmaan waxaan oran lahaa bulshada ee mar hadii tan lagu jiro oo ay dawladdu ay wax la taaban karo ay ka qabanin arrinkan in wadkii la farfariyayna ay bateen in hawlkii in la ama dadkan la qafashayna ay bateen aan waxaan oran lahaa koow qof kasta oo jaar nila oo kartiga aad gashiin ku cusub marka uu imaado u sheeg hadii uu jiro xafadiina qof waxa yaqaan ubada hore wax ku sameeyay waxaas diyaad aragtiin koow u sheega nin hadii aad aragtiin islaantiisa dilay hadii aad aragtiin ay soo dhinno nin naagti lama kala dhex galay nin naagti culno ma ahay heshiis lama ahay soo dhinno waa paradigmiga waa hore laga baxay wa inaad istiraahdeen non assistance a une personne en danger ayaa kugu dhacaysa qof kasta oo dhibaato ku jiro aragtiin inaad meesha ugu horeysa aad tagtiin saddex qabyaaladu waa horey joogsan leh haday haweenku qolooyinka ay ka bixi lahaayeen anuu maanta waxaan halkan ka sheegay inaan reerkii aan ka dhashay aan ka baxay runahaanti waxaan uga baxay waxa weeyi magac aan leeheen ma sii socon doono odayaal magacdoodu ma socon doona in magaca weynan sidana ee anaga na dhaafsana dad badan baa lagu durmaya marka waxaan leeyahay dadkii anaga magacayaga lagu durmayna na cafiya anaguna raga waxaan leenahay waan iga baxnay qoladii reerkii aanu ka dhashay ku yaabtigay ahaa ee furlamihii oo xugabkii qaata in dad badan oo kale bilaa qolaha jira malaha adduunka aniga boostigaygii geliya
وحوي تعن وحن ولا وحوي قبيلة دوا وحوي وقبيلة دوا حكينا يسوي وحبين اللي قبلوا نكي توج هاي دتك دعي وقبيلة دوا ح دريالس نكي وح قفاش وقبيلة دوا ح دريالس واي وحوين سيستم إذا أدون كيف لو خاصية كجرة سيستم هو حبوك ديسين أنا كين وح حبوك ديسين وقبيلة وأدون أي رقم معمولان ودن كين أنا ودن قبيلة لو معمول قبيلة دنا وانو حكى منس مركا وحويين هدي أن دون إنه بالشغل إنا وحوق قبلنا هؤلاء كوا حيوق من كريان هدي أي كبحر ريره أنا تابنا مسنا واي وحويين قبل ما كي فيسبوك أي كسر قرطوع ما يساتره أنا هدنا ريه بالريه بالريه بالكردشة معناه كمان دينا ريركي نعي أفلجاده دولي كسر قالوا ما بريت ولا نهدي لا يقصوا ما يقرر نمو ده حارني هذا ده ندق عليه حارني هذا لكن وحويين مركا ده كيس ريركي إنه بالشغل اللي بعتوه كهاي مركا ده كيس ده هنسكن نقارن بلا قلوب ilaqoola iska noqono diinka naga ga filan qolada runna kala sheeg anu waxa iga sharaf badan inaan muslim hada keenan furlabaha muslimnimada iga la sharaf badan marka muslimnimada igu filan badaalada igu filan reerku wuxuu soo biirnay ma garnay isku gartaa leeyri garashadii way dhaaftay waa la isku yeesaya in qurunka saal la isku haya de marka waxa laga sii joogey haweenku marka ay is uga baxaan qabyaalada wallahi wadankan isbadili dadkuna wallahi san u dhaami waayo waxa weeyaan hadii aabaha hortiisa lagu maagayo oo aabaha af uu haysan ilmadiiradii iyo bulshadii kale inuu ilatiisa difaaca hadii uu nan af u haysan marka hada waa maxay xiriirka kaliya tan iga dhaxayna waxa weyn inuu aabaha uu haadood ixtiraamkii iyo qadarintii iyo waxsiintii inay niga sii dhaxayso laakiin adu inaad yeelatiin af aad isku difaacdid aanad samaysan kartid xeer qof kasta oo ka awood weyn aad iskaga celin kartid marka waxaan leeyahay qabyaalada dadii waxa laga digtoonaado wallahi laga digtoonaado mufakirkii waa qabiiliya siyaasigii waa qabiiliya ninkii diinta haye waa qabiiliya marka maxaa laga sugeey waxba laga ma sugi karay bulshadu tayay yeelan mayso ilaa inta dadka waxan wax dhaama loo helay marka anaga waxay noodana iney noo dhashaan way jiraan kow laba raxmaan barxad ba kamida dad badan oo adiga kamida dad badan oo maanta fahansan way jiraan waxan laakiin waxaan leeyahay iyagana in ummada dhaafsiye meeshan la dhigo ilaahay wax naga weydiin dhaafsiye an waan la socdaa barnaamijyada uu sameeyo sheekh bashiir in bugaag badan uu akhristayna waan ka daba akhristay oo wuxuu ii noqday bibliotheek buu noqday waayo af carabiga wax ku akhristaa af carabigana waxaan ku akhristaa marka waxa weeyaan walaalayaal dhibka na gaaray ugu horey waa qabyaalad haweeno uga baxa ragga ragu ha galgashaan oo siday doonaan iyagu ku soo kala hadhaan anagu wixiyan badbaadsan karnaa badbaadsan inshaallah dadkan kulan dhammaan rajaynaa inshaallah jazakallahu khair waxaan ku darsanay intaan digin walaal arinka aad tiray waa arin xaja weeyaan waxa aad ka baxday xumaantiisa aad kaga baxday wanaagiisa kama bixin xumaantaas kaga baxdana waan ka baxay qabiilkeygu hadduu sidoo fool xumi yahay aduu sheegtay anna waan ka baxay waana kii cumar cismaan waa ka sheekh qood waa dadka qalbiga wanaagsan oo qabiilkoogu wax weeyaan waa xaqa weeyaan waxaan baxda xaqa ayaanu nahay wixii qabiila ee ilaahay noo sameeyay soo garanay wanaag ahaa haddii sidiisi wanaagsaneed loo qaadan waayey inaan ka baxno waa waajib inaan ka baxitaa xumaanta sheegista walaashiisa waan barnaamijkeena dambe ayaan ka hadli doonaa tani gaara ta identityga ayaa tahay maxay dadku ay ku haystaan inaad tahay iyo maxaad rabtaa inaad noqotid saddexdaa wax waa kulanka dambe aduu lahaydaa waxaad adigu adna doorin ciddaad ka dhalatay waxay dadku kugu tilmaamaan inaad tahay iyo waxaad ugu aad jeceshaa inaad iska tahay ta aniga malkheer inaan ka wada hadlayna waa taas weeyaan talagada l'identité dynamique adigu aad dooratay waa ta rabbaaniyada a weeyaan ilaahayna khaliif kaaga dhiga jazakallahu khair assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan ku soo salaamay walaalkay alla asalaam goob walba iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar hufan Sahan TV dadka iskale halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV.